warbaahinta kenya waxa ay qortay in soomaaliya ay ku fashilantay isku daygii ahaa in kenya lagu canaanto shirkii urur goboleedka igadh warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii urur goboleedka igadh laguma xusin wax ku saabsan ashkatadii soomaaliya ay ka gudbisay dowladda kenya ee ahayd inay faragelin ku hayso midnimada iyo madax bannaanida soomaaliya dowladaha ku shiray magaalada jabuuti maalintii ayaa waxa ay weydiisteen soomaaliya inay diiradda saarto jadwalka doorashooyinka iyo sidaoo kale barnaamijyada dib u heshiisiinta iyo amniga guud ee soomaaliya soomaaliya ayaa dalbatayn koox madax bannaan oo ka socota igadh loo diro xadka ay wadaagaan labada dal halkaasoo ay soomaaliya ku eedeyseen kenya ay gacan siisa jabhad inkastoo eedeyntaasi ay nairobi beenisay wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya maxamed cabdirasaaq ayaa sheegay in hogaamiyeyaasha igadh ay ku cadaadiyeen soomaaliya in lagu xaliyo arintan kinya wadahadal iyo is afgarad buuxa wasiirku waxa uu sheegay tallaabada ugu horeysay in ay noqon doonto xasilinta xaaladda iyo xiisada labada dalt aooku hadal bihii oo dhan toadlarhaddaba si aad ugu shubato adeega kafiye fadlan garaac xidig iee eber e argee ama xidigaba ebera